warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaalla degmada Qoryole ee gobolka Shabeelaha Hoose. Saldhigan ciidan oo ay deganaayeen ciidanka Admis ayuu ka dhacay qaraxaasi, waana miino lagu aasay gudaha xerada xilliga uu qaraxaasi dhacay. Waxaa goobta ku sugnaa taliyaha booliska degmada Qoryole iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Admis. Jugta qaraxa ayaa waxaa si weyn looga maqlay degmada Qoryole, iyadoo cabsi xoog leh ay soo wajahday dadka ku nool halkaasi. Taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmada Qoryole, Cali Waal, iyo taliyihii hore ee nabadsugidda degmada Qoryole, Cabdikariim Cado, ayaa la sheegay in labadooda ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay qaraxii degmada Qoryole waxaa ka mid ahaa taliyaha waa taliye Sandeere oo ahaa taliye Unuga. Xaaladda ayaa saakay ah mid degan, waxaa socda baaris ku aadan qaabka qaraxaasi uu uga dhacay saldhigga military. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay ciidamada Admis oo saldhiggoodu qaraxa uu ka dhacay, balse ciidamada ayaa baaraya sida ay suurtagalka ku noqotay in qarax miino la dhigo xarunta Admis. Abka Dahab Balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.